بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا المروي ان دعلد ادونك ميل ولبا اد كجوكتان ور صحافاتكي اوغو كولولا تاريخ دا انت لوغي هي انت او كرسي جوغو مدحوين حسن شيخ محمود تيرم كان 18 بلود سي دافيا ايو سو ساري محمد عبد الله فرماجو او احمد حويلي اوغو ري سوماليا يدو مالينتا بري اه او سبتيدا اه لو بلنسي هي إن لو عضيو دستورك أودها قعنت اللوغو قلنا أيو مدحوينها الصومالية قديسي هذا باكو سودو وادع ورباهنتي نيكو بهاو دي ساوثن ميديا كوبرايشن ومرو الباعد كيشان ورارك حقيقوين كأه سياسة دا إسديدن إيكو إس أقل إسرا سبين يجيس كأفريكا مدن ياشا إي مروين كقيمها يقرد وين لهاو حالة دمال أدك بي مريسا واحدة هدا وإيكولولاتي ماشي قدام بيسي بي جوكتا صوماليدو إنا إكالار تكتو إيا إنا إسو تمادو حدا با قرال كان حنفتيسي وطا ميسان كاله إيا أصو ساري محمد عبدالله فرماجو وحاو قدقان يحي سي عجيب اح وحانا اللوغات ديقان يح قدون كاللبادة أقل بارلمانك مدحوينها مداني حسن شيخ محمود دمانتو دا إنا إكوان توبان كالجينتا ومدى صوماليات بربرينتا قراني مدى صوماليات هدي لغو انتو بواينا نتيجة دو اي نقوان ايسو ان شر قراني مدى لغو الالين ايو او دولاد لغو نسايو ليسوغو يمادو ومدى صوماليات سياسيين يوليبا شعبا هدبا ماركيس قرمدى محمد عبد الله فرماجو وميسان له او سيد دقان آن ايدن كوغو اخرين دونو وحي او ديغان تاسيدتن وحي كو قرأي اف صومالي لفهمي كارو او فسيحي اه او ارتكال له قضب بيسان ايو كو قرأي فرماجو وحي ليه هاي نتيجة لسي اوغي هاي اي قرشيين نتيجة لسي اوغي هاي اي قرشيين مدح تو يدع ايو قدون كبارلمان كفدرال كصوماليا إن أي كسب بعض فردي قال لبذا أقل اللو بلنسي هاي ما لنت سبت إذا صدق كمارس لبذا كن أفر لبعتنك ومتسي عدين إسا إن مدحوين حسن شيخ محمود وسندنينين وذا جركة يمدني ماذا أمد الصوماليين أو وكشقينيو كليئة دنا إساق أقارة فرماجة وحولي هاي qorshaha haatan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo gudoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda doorka xukuumadda doorka hoggaamineed ee raisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista gudiga doorashooyinka waa mid cadeyn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo wuxuu leeyahay waxa nasiib darro ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dhagaa ka furaysto talooyinka iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku uu u yeesho dastuur heshiis lagu yahay farmaajo wuxuu leeyahay gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyada iyo jiritaanka dawladnimada dalkeena sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka maxay abdullahi farmaajo wuxuu leeyahay dastuurkan la rabo in lagu meel mariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqlabiyad bulsho iyo heshiis ummadeed marnaba uma aqoonsan doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqan gal maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiir dhaxaadka u ahaa dib u heshiisiintii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga maxaa abdullahi farmaajo gunaanadka qormadiisa intaan la gaadhin wuxuu leeyahay go'aan kasta oo baal marsan xeer hoosaadka baarlamaanka heshiiska siyaasadeed
ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland iyo habraac si fowdo ah loogu codeeyay oo aan heshiiska lagu ahayn ee gudoonka baarlamaanku ay ku doonayaan in ay ku meel mariyaan hindisaha halka dhinac ah ee dastuurka waxa uu noqonayaa mid aan sharciyad haysanin oo bila sharci haddii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu yiri farmaajo islaan uu furay buu ilma ka dhalaaya dastuur aan lagu heshiis ahayn lama dhamaystiri karo maanta beddelkii uu la soo taagan yahay farmaajo wuxuu leeyahay wax la aqbali karma ugu dambayntii madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo luuqadda ugu kulul qormadiisii maantay waxa ay ku taalaa qaybta ugu dambaysa taasoo xasan sheekh maxamuud wixii uu ka shaqeeyey hooyo iyo aabo isagu ay leedahay way wuxuu leeyahay farmaajo ugu dambayntii haddii madaxtooyadu ay ku sii dhiga adeegto haddaanay ka joogsanin way macnuhu haddii madaxtooyadu ay ku sii dhiga adeegto qorshahan halista ku ah qaranimada soomaaliyeed waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wada tashi oo ay ka soo qayb galayaan mas-uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed kaas oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeena iyo dadkeena wabillahi tawfiq dowlad cusub hadda koor maxaan kuu sheegnay haddaynu nahay jaamacadda SMC dowlad cusub ayaa laga baal dhisi doonaa dowladdan xasan sheekh maxamuud haddii xasan uu ka waantoobi waayo wax ka bedelidda dastuurka haykalka dowladnimada wixii soomaalida isdishay 2019-kii lagu ay wax ku soo yabyabatay haddii uu ilaalin waayo haddii sidii loogu dhiibay xasan sheekh maxamuud uu ka joogsan waayo oo indhacadays iyo mooryaanimo iyo shirkado reer galbeed oo maarkaysa ay taageeraya oo aan rabashadaalada inaan u saxiixo iyo 70-ka duulimaad ka badan wixii aan soo feermeeyey meel aan mariyaan rabaa baarlamaan inuu arka ma rabo in la ila xisaabtamo ma rabo maarkaysa anaa jujuub meesha ku fuulaaya ama cadyo waan ku cunay ama waan ku ciideey haddii xasan sheekh maxamuud uu ka waantoobi waayo waxaan idiin sheegnay in dowlad kale sidii maarkaysa dowladdii cabdillaahi yuusuf carta markii la aadayay ama jabuuti 2075-ta baarlamaankii baydhaba iyo 2075-kii sheekh shariif uu watay la isku daray 550 baarlamaan uu nooga soo baxay ka horna laba dowladood aan dhisanay mid jabuuti joogta iyo mid baydhaba joogta sidii bay noqon doontaa ayaan ku dhahay ma muuqataa mise ma muuqata marka haddii berri oo macnihi sabti ah 30-ka bisha maarso 2024-ka madaxweynaha soomaaliya uu ka waantoobi kari waayo ma leeyahay maxamed cabdillaahi farmaajo waa in aan isugu imaanaa gogol ummadda soomaaliyeed iyo danayaasha siyaasiyiinta soomaaliyeed si dowlad lagu ilaaliyo sharciga iyo qaranimada wadajirka ummaddeenna iyo dalkeenna macnihii loogu ilaaliyo meesha loogu dhiso ay uga soo baxdo shirkaasi waa shir dowladda lagu dhisi doono kaasoo ku sandulayn doona xasan sheekh maxamuud marka ugu dambaysa in uu gogosha soo galo miirka uu u soo noqdo doorashada qof iyo cod uu la weelan yahay uu doonayo shacab baa i doortay shacab unbaa iga dejin kara oo albaabada dhan uu rabo inuu dallacdo oo uu diidan yahay teendhadii shalay teendhada loo noqon uu ku hayay 15-kii May ka hor 2022-ka tii baa lagu sandulayn doonaa sidaas bay u socotaa dalkana dagaal sokeeya hadda ayuu bilowday dagaalada dhacaya beelaha isdilaya siyaasad xasan sheekh maxamuud uu ka dambeeyo waa isaga iyo saaxiibadiisii damuuljadiid farmaajo markuu joogay sidaan la isuma dilaynin beelaha sidaan isuma dilaynin laakiin xasan markuu yimaaday laascaanood dagaalka ka bilowday ilaa iyo hadda hiiraan geeska gees waxa weeye faraqaa la ishaystaa waa la isdilayaa haddaba dalka marxalad culus buu galay haddii maalinta berri ah macnihi baarlamaanka soomaaliyeed caqli aanay la imaanin gudoonka baarlamaanka caqli aanay la imaanin ummaddan aanay isku dirin waxa weeye xaaladdu meel culus bay maraysaa walaalayaal qormadii maxamed cabdillaahi farmaajo halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa haddii allaha wadale uu ka raali noqdo dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe wuu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan
نفتان ليسو ديبي ليسما سيني موقال كان موقال كحيقة كور هدينا لك لقاته بلان تنادو حاوهي إنا كوكولانو حاوتك النبي محمد عليه الصلاة والسلام رمضان مبارك فردوسك.